davo di Alcus su Duvalet Anansi de Medio, per l'Alhadia, non vorrei sottare su Scrap Saro con Berto Foro o davo Warki Ugdembi. Wasiir laga soo eriyay xafiiska duqo Muqdisho iyo khilaaf xoogan oo ka dhashay arrinkaasi kadib markii wasiiradii ay ka fushin jireen arrimo si dadban ah xafiiska Muqdisho ee duqa magaalada ayaa iminka dhagaha dhagta dhiigga loo daray, isla markaasina uu yiri halkani waa maamulka xamuun, isla markaasina wasiir lagama maamulo ee meesha ka taga. Si kastaba ha ahaatee, khilaaf xoogan ayaa ka dhashay khilaaf xoogan ayaa ka dhashay ayaa ka dhex jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish, isla markaasina saaka ka soo eriyay xafiiska duqa Muqdisho, halkaasina la yiri halkani waa xafiiska duqa Muqdisho ee ma ahan qaybaha xafiisyada wasiirada, ayaa la yiri. Wasiirada ayaa ka carooday in xayiraad laga soo saaray dano badan oo ay ka lahaayeen maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay in loo diiday in loo shaqaaleysiiyo dhalinyaro ay wateen. Si kastaba ha ahaatee, musuqmaasuq ayaa kasoo horjeeday Cumar Finish, isla markaasina shaqaale ayay wateen oo wasiirada ay geynayeen xafiiska duqa Muqdisho, isla markaasina waxa uu yiri halkani cid rabtaan lagama shaqaaleysiinayo, laakiin kuwa annaga aan rabno ayaa shaqaaleysiinayna. Wasiiradana oo si weyn u soo carooday ayaa ka soo laabtay, isla markaasina waxay sheegeen inay dacwo ka fidin doonaan guddoomiye Cumar Finish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa si is-hortaagay qorshaha muddo soo socday oo ay wasiirada waxay doonaan ka fushan jireen xafiiska gobolka Banaadir, isla markaasina waxa uu yiri maanta wixii ka dambeeya taasi ma dhacayso, maxaa yeelay hadii aad ka hor ah waxaad rabtaa ka fushan jirteen, iminka waxa uu yiri aniga ayaa maamula taladiidan ayaa ka soconayso. Si kastaba ha ahaatee, amarkaasi uu ku joojiyay ayaa inta badan lagu bogaadiyay guddoomiyaha, isla markaasina wasiiradan oo ayagoo wasiirro ah xafiisyadoodana ay ka shaqeeyaan dad garab lagu keenay, ayaa waxay ay doonayaan xafiisyada kale oo shaqsiyaadka ka shaqeeya in ayagana ay geeyaan dad garbaha ay ku wataan ama qaraabadooda ah, isla markaasina ku soo ceboba halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada ayaa hadda qorsheynaya inay dacwad ka gudbiyaan duqa magaalada Muqdisho, waxaana soo socda dadaallo lagu dhexgalayo arrintaasi maadaama ay haddii bannaanka usoo baxdo arrintaasi ay fashilmayso. Cumar Finish haddii ay dacwo laga gudbiyo waxaa hubaal ah inuu soo hor istaagi doono idaacadaha, isla markaasina dhihi doono wasiir Heber ayaa xafiiska igu yimid kadibna sheegay in ay doonaan in loo shaqaaleysiiyo dad qaraabadiisa. Markii aan diidayna halkaasi ay dacwo gudbiyeen, taasi ayaa la diidayaa inay fadeexad weyn noqoto maadaama wasiirada qayre ay halkaasi joogaan fadeexadaasi la diiday inay kusoo baxaan, halkaasina la doonayo in xiisadaasi la damiyo. Dhinaca kale, koor oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaasina galmudug ka wado doorashada qaabkii u dhici lahayd, halkaasina tababar siinaya guddi kale oo loo tababaray in halkaasi doorashooyinka lagu qabto. Madaxweynaha maamulka galmudug ee Axmed Cabdikaariye Koorkoor ayaa xalay kulan la qaatay ama kulan soo dhaweynaha la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cali Daahir Ciid, isla markaasina si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey. Ugu horreyntii madaxweyne Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ee ay ku tageen deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka heer federaal ah oo la filayo in la qabto sanada soo socota ee 2022 bilowgeeda. Xaliim Yarey oo u mahadcelisay hoggaanka Galmudug ayaa sheegtay in maamulkaasi uu ka mid yahay meelaha loo qorsheeyay in lagu qabto doorashooyinka soo socda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dadaallo badan iyo diyaargarow ugu jiro doorashooyinka qaranka oo weli la isku hayo sida ay u wajahaysa doorashada. Si kastaba ha ahaatee, Xaliim Yarey ayaa sheegaysay in doorashooyinka codeynta lagayn doono maamul goboleedyada, isla markaasina halkaasi ay shacabweynaha ku codeyn doonaan xildhibaankay rabaan soo dooran doonaan. Dhinaca kale, Khayre markaan yaryaraynay gabdhaha lama guursan jirin hadii aan la samaynin arrinkan, ayuu yiri. Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday Muqdisho ayaa lagu dabaaldegayay aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku beegnayd 50 sano kadib. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre khudbad qiimo leh ka jeediyay xafladda oo ku dheeraaday shaqada iyo sida ay qaranka muhiim ugu tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Markaan dhalinyaro ahaynay, ayuu yiri, waxaan gabdhaha markii la guursanayo ay dalban jireen alaabta lagu sameeyo xerada asluubta ee jiifka ah, ayuu yiri Mr. Khayre. Gabar kasta oo la guursan jiray waxay dalban jirtay alaabta asluubta lagu sameeyo, waa ciidanka asluubta xeradeede, isla markaasina dhihi jirtay adigoona alaabtaasi soo gadin oday ima guursan kartid. Waxa uu ku dheeraaday nidaamka cadaaladda ee dalka horseed ugu noqon kara asluubta oo ah kuwa dadka dhaqan celiya, isla markaana ay u sahlaan maxaabiista ay ilaaliyaan inay baraan fursado ay ku shaqeysan karaan.
wuxuu yidhi askariga asluubta Soomaaliyeed waa qof la mid ah bambo gaanjada laga saaray oo loo dhiibay shaqada ay hayaan waxaa lagu qiyaasi karaa ayuu yidhi dhibkaasi oo kale ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wasiirka koowaad ee xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis uu ku jiro ciidamada qalabka sida haba ugu horreeya kuwa asluubta ee anshaxa dhisaya ayuu yidhi dib u habeyn xooggan ayaana lagu wadaa. Waxa uu cod dheer ku sheegay in farayna wasiirka cadaaladda abukaata Xasan Xuseen Haaji inay cadaaladda ka shaqeeyaan maadaama cadaaladdu ay tahay muhiim isla markaasina ay tahay lambar kow in dalka laga geliyo. Iyadoo lasii wadayo dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo anigoo u mahad celinaya ayuu yidhi taliyaasha qeybta libaaxa kasoo qaatay in cadaaladda dib u habeyn lagu sameeyo. Cadaaladduna waa jirta, wuxuu yidhi cadaaladduna waa jirada dowladnimada, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cali Khayre ayaa arrinkaasi bogaadiyey islamarkaasina ku tilmaamay mid aad u wanaagsan sida hadda ay u socoto qalabka ama qolada maamusha asluubta. Dhinaca kale, Kenya oo tallaabo degdeg ah ka qaadaysa wasiir Janan iyo ciidankiisa ku sugan Mandheere islamarkaasina la doonayo maalmaha soo socda in laga soo saaro qeybaha ka mid a Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka fiirsanaysa qaab ay ula dhaqmi lahayd wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaamiyo oo fariisan ka samaystay deegaano ka tirsan magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Cabasho laga gudbiyey wasiir Janan iyo ciidankiisa ayaa gaaray madaxda ugu sarreeya ee dalka Kenya oo qayb ka tahay wasiirka oo qayb ka yahay wasiirka amniga gudaha Kenya, waxaana wararku ay sheegayaan in Kenya ay ka fiirsanayso qaabka ay u wajahi lahayd amuurtaasi islamarkaasina haddii wasiir Janan waxban usoo kordhi karin halkaasi ay ka eriso. Warqad cabasho ah oo ka timid maamulka magaalada Mandheere ayaa gaartay wasiirka amniga gudaha Kenya, taas oo walaac loogu muujiyey xaaladda amni ee deegaanada ay fariisinka ka samaysteen ciidamada Jubbaland ee kasoo cararay gobolka Gedo, halkaasi oo ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay maalmaha soo socdo qaadi doonto tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah ciidamada wasiir Janan ee ku sugan magaalada Mandheere ee gudaha dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay inay kaabayso ciidanka Jubbaland ee doonaya inay dagaal kula qaadaan ay dagaalku kula wareegaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka ay soo galeen ciidamada dowladda, isla markaasna la rumaysan yahay inay garab xoogan siinayso. Dowladda Kenya ayaa cadaadis xoogan ugu imaanaya Afrika, isla markaasna waxaa la leeyahay faragelinta aad ku haysaan dowladda federaalka Soomaaliya waa inaad daysaan, isla markaasna aad faraha kala baxdaan wasiirkana hoosta ku haysaan. Ugu dambeyn, waa inaad banaanka keentaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadaasi ayaa cirka isku shareertay islamarkaasina waxaa loola jeedaa halkaasi in ugu dambeyn lasoo saaro wasiirkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo Faisal Cali Waraabe weydiistay inuu u fududeeyo tegista Hargeysa, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shaaciyey in hogaamiyaha xisbiga u cid uu madaxweyne Farmaajo si kulul ula hadlay markii ay ku kulmeen caasimadda Belgium, ayaa layidhi. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hargeysa xusayna in hogaamiyaha dalka uu si difaacay ayaa soo bandhigay hadallo ay labada dhinac isku weydaarsadeen kulanka Farmaajo iyo Faisal Cali Waraabe oo qabsoomay July 18, 2018 ayaa diiradda lagu saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Faisal Cali Waraabe muddo dheer baani isnaqaanay ayuu yiri, waa adeerkay, waa muwaadin qof taariikh badan leh, siyaasi rugcada ah Brussel, waanu isku aragnay, waanu ku sheekaysanay, ayuu yiri Mahdi Guuleeda. Cali Khaliifka Leer, madaxweynihii Khatume State ayaa qayb ka ahaa is-aragga mas-uuliyiintii oo kadib guuxa aad u badan soo abuuray isla markaasina baraha bulshada lagu soo faafiyey. Wuxuu raaciyey madaxweyne Farmaajana, waa is-aragnay markii ay madaxweynaha is-arkeen, aniguna goobjoog baan u ahaa, ayuu yiri. Kulan adag, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo ula hadlay. Mahdi ayaa wuxuu intaasi raaciyey waxyaabaha Soomaaliland tabanaysa, ayuu ka hadlay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay mar kasta ka sheegtaan, ayuu ka hadlay Faisal Cali Waraabe. Wuxuu ka hadlay wadahadalladii oo yiri, madaxweyne Farmaajo intii aad joogtay ma aysan dhaqaaqin, marka madaxweynuhu waa isdifaaca, wuxuuna yiri, walaalow, aynu bog cusub furne, oday Soomaaliyeed baa tahay, anigana diyaar baan ahay, berrito Hargeysa igu yeer, ayuu yiri. Wuxuu yiri, wadahadallada aan bilownay is-afgarad iyo guul buu ku soo dhammaaday, ka odayan ahaan adiguna, ayuu yiri, isagoo gacnaha waxaa yiri isagoo qanacsan oo maqsuud ah
oo raba in wajiga cusub iyo bog cusub ayay kala tageen ayuu gob ku soo gabagabeeyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ninka lagu magacaabo Mahdi. Hadalka Mahdi ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay dood ku saabsan in Farmaajo booqdo Hargeysa, walow maamulka Muuse Biixi Cabdi uu gabi ahaanba arrintaasi kasoo horjeestay markaasna gaashaanka u daruuray. Hadalhayntaasi ayaa timid kadib markii labada madaxweyne ay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ay wada aqbaleen inuu u kala dabqaado inkastoo arrintaasi aad loo dhaliilay isla markaasna la leeyahay ma wanaagsana reer Soomaalilandna ay gaashaanka u daruureen. halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan nala joogo subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiisa leh.